kusoo dhawaada warka subaxnimoacalan sida media fadlan haddaan ugu cusub taasi iskarab saar goobeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo isniin ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya ra-iisul wasaare Roble oo qorsheynaya inuu xilka iska casiliyo cadaadis xooggan oo ka haysto dhinacyo aad u fara badan islamarkaasina oo gebi ahaanba ku wareeray xilka wakhtiga yar ka dhiman yahay islamarkaasina soomaaliya oo idil ee isku haysato warar hoose oo lagu kalsoonaan karo oo aan ka helayno ilo u dhow ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa sheegaya in uu qorsheynayo inuu xilka isaga tago kadib markii cadaadis xooggan uu la kulmay ra-iisul wasaare roble ayaa muddooyinkii u dambeeyey cadaadis xooggan kala kulmayey dhinacyada kala duwan haba ugu badnaadaan ee kooxda uu haatan la jooga ee nabad iyo nolol iyo mucaaradka dowladda federaalka soomaaliya roble ayaa sheegaya in haatan cadaadis xooggan uu kala kulmayo odayaasha beesha hawiya kuwaasi oo ku cadaadinayo in oo dhexdhexaad ka noqdo mucaaradka iyo muxaafidka dowladda una dhexeeyo islamarkaasina cadaalad oo wax walba ku saleeyo farmaajii fahad yaasiin ayaa muddooyinkii u dambeeyey cadaadis xooggan ku hayay ra-iisul wasaaraha dalka kaasoo ku saabsan waxyaabaha kala duwan haba ugu badnaadaane arrimaha kenya tan jubbaland oo go-aan aad u culus laga qaadan rabo iyo mucaaradka dowladda odayaasha hawiye ayaa ra-iisul wasaaraha u sheegay in uu dhexdhexaad ka noqdo loolanka u dhexeeya farmaajo iyo mucaaradka waxaana odayaasha u sheegeen ra-iisul wasaaraha in musharaxiinta hawiye uga helin farmaajo iyo fahad yaasiin hase ahaatee haddii aysan dhicin uu dhexdhexaad ka noqdo doorashada si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare roble ayaa cadaadis aad u xooggan saaran islamarkaasina farmaajo iyo fahad ayaa ku cadaadinaya in jubbaland loo aqoonsado meel cadow haysta islamarkaasina doorasho ay ka dhici karin haddii arrintaas uu ku dhaqaaqo mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa gubanaya islamarkaasina arrintani uu ka fikirayo sidoo kale mucaaradka ayaa aad u dhaliilsan dhaqanka ra-iisul wasaare roble hase ahaatee beesha hawiye ayaa sidoo kale aad ugu kacsan madax wareer iyo fikir aad u culus ayaa haya ra-iisul wasaare islamarkaasina waxa uu la yaaban yahay labada dhinac dhinaca uu raacayo farmaajo iyo fahad haddii uu raaco qaladkooda hadhow mustaqbalkiisa dambe boog madow ayay ku noqonaysaa haddii mucaaradka uu raacane kursiga uu iminka hayo ayuu u naxayaa waxaa macquul ah inuu gebi ahaanba meeshaasi ka dhex baxo islamarkaasina iscasilo dhinaca kale xog xasaasiya farmaajo uu ku adkaystay doorashada fariina u diray axmed madoob iyo dani madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa war saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soo socda ee 2021-ka ugu horrayntii madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xukuumadda ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble dadaalada ay waddo ee ku aadan doorashooyinka dalka sidoo kale farmaajo ayaa fariin u diray maamulada jubbaland iyo puntland oo aan weli soo magacaabin guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee labadaasi maamul isaga oo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii muqdisho waxaa naga go'an in si buuxda loo fuliyo heshiiskii doorashada iyada oo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaada xilliga doorashada sidaa daraaddeed waxa aan dowlad goboleedyada aan weli soo dhammaystirin xubnaha ay ku leeyihiin guddiyada hirgelinta doorashooyinka ugu baaqaya in ay ka shaqeeyaan sidii looga dhabayn lahaa qodobadii iyo habraacyadii lagu heshiiyey aniga oo rajaynaya sida ugu dhaqsaha badan oo u soo magacaabi doonaan qaybta ku hartay ayuu yidhi madaxweyne farmaajo dhinaca kale madaxweynaha ayaa adkeeyey sida ay dowladda federaalka soomaaliya uga go'an tahay qabsoomidda doorasho hufan oo ku salaysan habraacyadii lagu heshiiyey isaga oo u mahad celiyey dowlad goboleedyada fuliyey qaybtii kaga aadaneed heshiiska doorashada iyaga oo soo dhammaystiray xubnihii ay ku lahaayeen guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashooyinka ugu dambeyntii wuxuu ka dalbaday xukuumadda soomaaliya inay sii laba jibaarto dadaalada ay ugu jirto sidii dalka loogu diyaarin lahaa jadwal doorasho oo xasiloon warbixintani ayaa si weyn ugu carooday mucaaradka islamarkaasina ay u arkaan madaxweyne farmaajo inuu ku dhiiraday in doorashada oo sidaasi ku sii watay islamarkaasina ay boobaan waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in warmurtiyeed kale ay soo saaray islamarkaasina gebi ahaanba ay qabtaan doorasho ka dhan ah madaxweyne farmaajo farmaajo ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray inuu waanwaan la galo mucaaradka islamarkaasina uusan u joojin howlihiisana sii wato si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa iminka dadaal xooggan ugu jirto in guddiyadan iminka muranka badan ka dhaliyey inay sidooda u shaqeeyaan islamarkaasina ayagana saacadaha soo socda ay soo saari doonaan jadwalka doorashada si boobsiis ahna u samayn doono golaha aqalka sare islamarkaasina baarlamaan lasoo diyaariyo lagu dhawaaqi doono mucaaradka haddii ay qayliyaana waxaa macquul ah ciidamada nisa iyo ciidamo aad u fara badan oo filla soomaaliya diyaarsatay inay howl ka qabtaan islamarkaasina qof walba la weeraro sidaasina lagu sheego in dalka ay dumisku wadaan islamarkaasina wixii lagu heshiiyey ay kasoo horjeedaan farmaajo ayaa iminka qiil ka dhigtay in waxyaabihii madoobe iyo dani iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada saxiixeen inuu iminka ku socdo islamarkaasina uusan wax qalad ahi lahayn si kastaba ha ahaatee xaaladda soomaaliya ayaa iminka god ku socoto
xog xasaasi ah wasiirkii hore war faafinta ahna xildhibaan maareeya Soomaaliya waxay ku socotaa waddadii ay hore ugu burburtay isla markaasina dalka waa in laga qabtaa madaxweyne farmaajo sidoo kale Jubbaland oo war cusub ka soo saartay doorashooyinka dalka wasiirkii hore war faafinta xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir maareeya ayaa sheegay in maanta Soomaaliya ay ku socoto waddadii ay hore ugu burburtay isagoo dambi weyn ku tilmaamay in dowladdu ay ka cagajiido inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah isla markaasina loo dhan yahay taasina ay ka dambaysay filla Soomaaliya waa in doorashada dalka ka dhacaysa boqolkiiba boqol ay madaxda dowladda federaalku dhexdhexaad ka noqoto haddii la doonayo in meesha aan maanta joogno oo aan ku soo gaarnay hoggaankii la isku beddelay si cadaalad ah loogu sii socdo waa in madaxda qaranku aysan marnaba shaki gelin doorashada oo toban qof keliya hadday cabasho ka keento ay qaabisho ayuu yidhi wasiirkii hore war faafinta Mr. Maareeye xildhibaan Maareeye ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka kula jira ee ka soo jeeda gobollada qoye badankooda dadkii dooran lahaa aysan dhex imaanayn oo meelo kale ay ka daba wareegayaan sida uu sheegay si kastaba ha ahaatee Mr. Maareeye ayaa waxa uu yidhi xildhibaanada dooranayo bas ayaa lagu keenayaa isla markaasina markii bas lagu keeno xildhibaankii ayaa la geynayaa halkaasi boqol iyo kow erga ayaa soo dooranayso xildhibaankii ayaa marka uu soo laabto waxa uu leeyahay xildhibaan ayaa noqday sidaasi cadaalad miya cadaalad ma aha ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee filla Soomaaliya ayaa boob xooggan ku hayso xilli maanta madaxweyne farmaajo uu ka hadlay ama uu bogaadiyey heshiisyadii doorashada isla markaasina xaaladda ka sii dartay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo dalka waa in laga qabtaa si loo badbaadiyo haddii kale dagaal sokeeye ayuu cagaha la gelayaa dalka Soomaaliya dhinaca kale xog culus qorshe lagu dedejinayo doorashada oo socoto iyo wararkii ugu dambeeyey guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka oo weli lagu murinsan yahay isla markaasina shalay doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa haatan wada qorshe lagu dedejinayo doorashada soo socota wararka heshiis calan sida media ayaa sheegaysa in haatan guddiga uu ku howlan yahay soo saarista jadwal cusub oo ku aadan doorashada iyo sida loo wajahayo maadaama maamul goboleedyada qaar aysan weli soo magacaabin guddiga doorashooyinka sidoo kale guddiga ayaa wada abaabul xooggan oo ku aadan sidii doorashada aqalka sare loogu qaban lahaa ka hor inta aysan dhammaan bishan koonfur galbeed Soomaaliya Hirshabeelle Galmudug iyo Muqdisho oo lagu dooranayo xubnaha gobollada waqooyi dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya oo maanta qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in la dedejin doono doorashada si ay ugu dhacdo waqtigii loo asteeyey madaxweynaha ayaa sidoo kale ugu baaqay maamulada Jubbaland iyo Puntland in ay soo magacaabaan guddiyadooda doorashada ee heer dowlad goboleed ee dalka arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkiisii uu yahay walaaca ay musharaxiinta mucaaradka ka muujinayaan guddiyada lasoo magacaabay balse filla Soomaaliya ayaa u muuqata mid dhagaha ka furaysatay dhawaqa ka soo yeeraya midowga musharaxiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa ayagana magacaabay guddi badbaadinaya dalka isla markaasina doorasho qaban doona sida warbixinta lagu sheegay si kastaba ha ahaatee filla Soomaaliya dalka meel xun ayuu ku wadaa dhinaca kale Jubbaland oo go'aan cusub oo xasaasiya ka soo saartay doorashooyinka dalka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qoraal adag ka soo saartay mowqifkooda ku aadan doorashooyinka dalka iyagoo sheegay inaysan doorasho qaban karin ilaa iyo dowladda Soomaaliya ay ku soo wareejiso gacan ku haynta gobolka Gedo Jubbaland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in ka shaqaynta inay qabsoonto doorasho waqtigeeda ku dhacdo balse waxay sheegeen in dowladdu ay baal marayso heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho kaasoo u dhexeeyay dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ahi qoraalkani ka soo baxay madaxdooyada Jubbaland waxaa lagu dalbaday in gacantooda lagu soo celiyo gobolka Gedo dhan walba waxayna intaasi ku direen in ciidamada jabhadda u abaabulan oo ka amar qaata saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka ay muddo laga joogo 10 bilood gacanta ku hayaan dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddaynaysaa in aanay doorasho ku qaban karin meel aan sharci iyo kala dambayn ka jirin ayna maamulkeeda gacanta ku haynin ciidamada ka amar qaata shakhsiyaad ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay Jubbaland Jubbaland ayaa ugu dambeyn sheegtay inay ugu digayso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay iska indha tirayso cabashooyinka iyo digniinaha ka soo yeeraya saamilayda hannaanka siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan midowga musharaxiinta mucaaradka kuwaas oo lagu dalbanayo qabashada doorasho loo siman yahay dastuurkana waafaqsan si kastaba ha ahaatee 4 qablo ayaa filla Soomaaliya laga eedaynayaa isla markaasina dheg jalaf uma siinayaan filla Soomaaliya taas ayaana dusha loo saaraya madaxweyne farmaajo maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeyo ee dalka si kastaba ha ahaatee haddii guddigani doorashada si toos u qabtaan waxaa hubaal ahi mucaaradka ayagana inay doorasho qaban doonaan isla markaasina laba madaxweyne ay soo bixi doonaan